kulan wacan oo wanaagsan jimca wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warka telefishinka caalamiga SB TV xaruntiisa dalka Mareykanka qodobada warkiyaga kuwa ugu door karoon waxaa ka mid ah colaadii waddanka koonfurta suudaan oo xal laga gaaray hay-adda xuquuqda aadanaha HRW oo kenya ku eedeysay in ay kordhisay dilalka sharciga ka baxsan falastiin iyo israa'iil oo xal ka gaaray muran ganacsi taliya ku-xigeenkii ciidanka xoogga dalka oo beeniyey in xilka laga qaaday dowladda soomaaliya oo baasaboorka diblomaasiga kala laabatay wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan jubbaland dowladda shiinaha oo dalkeeda ka masaafurisay wariyayaal shisheeye hogaamiyaha sirilink oo ka hor yimid eedeymo culus oo kaga imaanaya qaramada midoobey qodobadaasi iyo kuwo kale oo fidsan gordhowu diyaar garooba mar kale isku soo noqod wacan waa maalinnimo jimco taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 12/2020 kuna soo dhawaada qodobadii warka oo fidsan aynu ku bilownay taliya ku-xigeenkii ciidanka xoogga dalka oo beeniyey in xilka laga qaaday taliya ku-xigeenkii ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed sarreeya guuto maxamed cali briise oo waraysi siiyey warbaahinta ayaa waxa uu beeniyey inuu madaxweyne farmaajo xilka ka qaaday isaga oo sheegay inuu iska casilay 2 maalin ka hor xilkaasi sidoo kale taliya ku-xigeenkii ciidanka xoogga dalka ayaa waxa uu sheegay in warqadda xilka looga qaaday ee uu ku arkay baraha bulshada sida facebook-ga iyo twitter-ka fila soomaaliya iyadoo aanan waxba jawaab ah laga siinin warqaddii uu gudbiyey dhanka kale warar soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweyne farmaajo uu qorsheynayo in uu garaadooyinka uu ka qaado taliya ku-xigeenkii ciidanka xoogga dalka sida uu sheegay axmed macalin fiqi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya kadib qoraal uu soo dhigay bartiisa facebook-ga waa kuma ninka uu donald trump u xushay agaasimaha sirdoonka ee lala wada yaabay madaxweyne donald trump ayaa rachel grenell oo hadda safiirka mareykanka u fadhiya jarmalka uu xushay inuu noqdo sihayaha xilka agaasimaha lamaha sirdoonka ee waddanka mareykanka tallaabadani ayaa ka yaabisay dad badan iyadoo la ogyahay in ninkani uusan wax khibrada u lahayn shaqadaasi horeyna uu u sameeyey howlo muran dhaliyey oo la xiriira siyaasadda dhinaca midig u xagliya hase yeeshee master grenell waa nin aad daacad ugu ah madaxweynaha mareykanka donald trump kana mid ah ragga ay sida weyn isugu dhow yihiin madaxweynaha mareykanka waxa uuna ku caan baxay hadallada uu sida joogtada ah ugu difaaca madaxweyne donald trump dadka ka soo horjeeda go'aanka uu donald trump ku soo cushay madaxa sirdoonka ayaa sheegay in master grenell uusan xaqiiqooyin dhab ah soo gudbin doonin maadaama uu yahay nin u janjeera dhinaca madaxweynaha mareykanka howshiisana uusan si daacad ah u gudan doonin marka uu la wareegay xilka sihayaha madaxa sirdoonka master grenell waxa uu maamuli doonaa hay-adda amniga qaranka ee mareykanka ee FBI-da weliba CIA-da iyo hay-ada kale sidoo kale waxa uu madaxweynaha kala talin doonaa dhinaca arrimaha sirdoonka madaxweyne trump ayaa magacaabista ninkan arbacadii ku shaaciyey bartiisa twitter-ka isagoo sheegay in master grenell uu shaqo wanaagsan qabtay intii uu ahaa danjiraha falastiin iyo israa'iil oo xal ka gaaray muranka ganacsi israa'iil ayaa soo gebagabaysay mamnuucista ay saartay wax soo saarka beeraha falastiiniyiinta ee loo soo dhoofiyey kadib markii maamulka falastiiniyiinta ay ka laabteen xadidaad ay ku soo rogeen hilibka looga soo dhoofiyo israa'iil sida ay sheegtay wasaaradda difaaca israa'iil tallaabadan ayaa soo gebagabaynaysa muran ganacsi oo muddo u dhexeeya 2 dhinac maamulka falastiiniyiinta ayaa bishii sebteembar aada u yareeyey hilibka looda ee looga soo dhoofiyo israa'iil iyagoo sheegay inay doonayaan inay ka kaaftoomaan ku tiirsanaantooda warshadaha hilibka soo saara ee israa'iil kadib markii ay guuldareysteen wadahadallo arrintaasi lagu xalin lahaa israa'iil ayaa 2 Febraayo mamnuucday dalagyada beeraleyda falastiin ee loo soo dhoofiyo
falastiiniyiinta ayaa ku argutay ayaga oo mamnuucay badeecooyin kale oo laga soo saaro dalka Israa'il sida cabitaanada fudud iyo biyaha gasacadaysan Israa'il ayaa kadib joojisay alaabaha ay falastiiniyiinta soo marsadaan buundada Alembay ee daanta galbeed ku xirta dalka Jordan halkaasi oo ahayd marinka keliya ee daanta galbeed uga furan suuqyada dibadda hase yeeshee wasiirka difaaca Israa'il Naftali Bennett ayaa maanta ku dhawaaqay in waxay raad ka qaaday dhammaan badeecaha Falastiin kadib markii la qaaday xannibaadii saarnayd beeraleyda Israa'il wasaaradda beeraha Falastiin ayaa iyana shaacisay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo bilaabo soo dhoofinta badeecaha Israa'il oo ay ku jirto hilibka lo'da tani waxa ay timid wada hadallo toos ah iyo kuwa aan toos ahayn oo ay la yeesheen ayaga oo ay qayb ka yihiin dhinacyo caalami ah taasi oo dhalisay in Israa'il ay joojiso ficiladeeda sharci darrada ah ayay wasaaradda ku tiri qoraal ay soo saartay hay'adda xuquuqda aadanaha HRW oo Kenya ku eedeysay inay kordhisay dilalka sharciga ka baxsan booliska dalka Kenya ayaa ugu yaraan 8 qof toogasho ku dilay xaafadda iskuraranka ee Nairobi 2 bil ee tagtay ayada oo jibisay sharciga isticmaalka awooda waxaa sidaas sheegtay hay'adda xuquuqda aadanaha Human Rights Watch oo loo soo gaabiyo HRW warbixintani cusub ayaa imaanaysa ayada oo saraakiisha ay sheegeen inay ka go'antahay in ay dhameeyaan ficilada noocan ah dhibanayaashii ugu dambeeyay ayaa ahaa dhalinyaro ka soo jeeda xaafadda dadka saboolka kuwaasi oo ay meel dhow ka toogteen saraakiisha sida ay sheegeen hay'adda fadhigeedu yahay New York mid ka mid ah dadkaasi ayaa la dilay bishii tagtay intii uu socday dibadbaxyo ka dhacay xaafadda Kasarni oo la xiriira xaaladaha liidata ee wadooyinka goob jooga ayaa u sheegay Human Rights Watch in 19 jirkaasi uu u socday shaqo markii uu la kulmay dad ka cararaya booliska ninkani ayaa jilbaha dhigtay dhulka kadibna ka codsaday booliska inay u ogolaadaan in uu gudbo hase yeeshee booliska ayaa xabadka ka toogtay sida uu sheegay goob jooguhu booliska Kenya ayaa sheegay inaysan isticmaalin awood xadgudub ku dheehan dowladda Soomaaliya oo baasaboorka diblomaasiga kala laabatay wasiirre iyo xildhibaan ka tirsan Jubaland muddo ka badan hal sano waxaa jiray khilaaf aad u xoogaystay oo ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubaland kaasi oo ka soo bilowday qaabka ay u qabsantay doorashada Jubaland iyo cidda maamushay khilaafka ayaa aad u sii xoogaystay markii doorashada ka dhacday Kismaayo dib loogu doortay madaxweyne Axmed Madobe waxa ayna dowladdu sheegtay in aanay doorashadaasi aqoonsanayn hase yeeshee arrintani ayaa sababtay in dowladda federaalka ay baasaboorka diblomaasiga ay kala laabato xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan maamul goboleedka Jubaland xildhibaan Axmed Ismaaciil oo ka mid ahaa xildhibaanada Jubaland ayaa warbaahinta u sheegay in garoonka Aden Cade looga reebay xildhibaano iyo wasiirro isla markaana ay shaqaalaha laanta socdaalka ay u sheegeen in dowladda federaalka ay bixisay amarkaasi xildhibaan Axmed Ismaaciil ayaa sidoo kale sheegay in tirada hadda lagala laabtay ay gaariso 6 qof cid kasta oo garoonka Aden Cade soo martaana laga reebi doono isagoo sheegay in arrintani iyaga kaliya ay gaar u tahay macada halka uu ku dambeyn doono khilaafka u dhexeeya maamulka Jubaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxaase xusid mudan in maalinba maalinta ka dambeysa uu sii xoogaysanayo khilaafkaasi dhanka kale dowladda Shiinaha oo dalkeeda ka masaafursay waliyaal shisheeye dowladda Shiinaha ayaa amar ku bixisay in dalkeeda ay ka tagaan wariyaal shisheeye oo ka soo waramayay caabuqa dilaaga ah ee ka dilaacay dalka Shiinaha wariyaashani oo u shaqeynayay majalada Wall Street Journal ayaa lagu eedeeyay in ay tabiyeen warar been abuur ah oo xaqiiqda ka fog afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha ayaa sheegay in shacabka Shiinaha aysan soo dhaweynayn daabacaadda warar ku salaysan faquuq
فيروس كديلاجا هيك دلا عايشينها اي كورونا فيروس اي الا يهاتن وحا او غوماداي نولشي ان كبدن 2000 روح اسغا او سيدو كلا سوريتي دد كور او دافيا 75000 روح هوغاميا سيرلينغ او كهوريميد ايديم علوس او كغييميد قرمدا ميدوبي رئيس الوزراء دلك سيرلينغا يا سي ادق اوغا اورييميد ايديم علوس او كغييمانيا هيئات قرمدا ميدوبي او قابلسن دنك حقوق دادنها رئيس الوزراء مهيندا راجاباكاسا ايا وقتيغي او دحاي حسوقي دلكاسي اها مدعوينه ciidamada dalka Sirlink ayaa sanadkii 2009kii ka adkaaday falaagadii gooni goosadka ahayd ee Tamil Tiger hay'adda u doodda xuquuqda aadanaha ayaa ciidanka dalkaasi ku eedeysay in ay dileen dad ka badan 40,000 oo ruux oo shacab ah madaxweynaha waqtigan ee dalkaasi Gotabaya ahna walaalka raisul wasaare Mahinda ayaa isaguna waqtigaasi ahaa xogayaha difaaca waxaana labadoodu ay haatan wajahayaan eedeymaha in ay geysteen gabowdfal bini'aadannimo ugu dambeyntiina colaadii waddanka Koonfurta Suudaan waxaa laga gaaray waxaa heshiis laga gaaray khilaafkii u dhaxeeyay madaxda dawladda Koonfurta Suudaan iyo mucaaradka labada dhinac ayaa waxa ay sheegeen in ay xal ka gaareen muranka dhinaca siyaasadda ee u dhaxeeyay madaxweyne Salva Kiir iyo hoggaamiyaha mucaaradka Riek Machar ayaa warbaahinta u sheegay in ay dhamaatay madmadowgii siyaasadeed ee sanadooyinkii la soo dhaafay u dhaxeeyay labadani hoggaamiye waxaa la filayaa in maalinta Sabtida ee bari lagu dhawaaqi doono dowlad wada jir ah oo ay u dhan yihiin labadani nooc iyadoo Masar Riek Machar loo magacaabi doono madaxweyne ku xigeenka koowaad haddii arrintani ay ka dhabeeyaan mucaaradka iyo dawladdu waxa ay soo afjari doontaa colaadii in ka badan 6 sanadood ka taagnay dalkaasi oo ah kan caalamka ugu daada yar heshiiskan ayaa waxa uu iimaanaya iyadoo dalkaasi inta badan dadkiisu ay qaxooti ku yihiin dalalka dariska ah kuwaasi oo qaarkood ay hadda nolol liidato ay ku haysato meesha ay qaxootiga ku yihiin daawadayaasheena qiimiga badan oo gudaan waa inaga inta warkii oo aad ka daawanaysaan telefishinka caalamiga ee SBTV war soo jeedihu waa anigoo Jimuni tan iyo warkan warkiisa xiga nabadgelyo jimcaha wanaagsan.